asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij kaloo ballan ku eegi doono ee arrimahan isa soo taray ee ah markaasi gabdhaha soomaaliyeed ee run ahaantii waxyeelada loo geydsanayo, qaarkoodna la dilayo. Labadii bilood ee u dambeysay aanu idhaahno ama bishii u dambeysay, gabadhna waxaa dalkan Jarmalka markaasi waxyeelo lagu gaarsiiyey oo la qanqaniinay oo nabarro weyne ay wejiga ka muuqdeen, midna ay 12-kii bishan aanu ku jirno lagu dilay dalkan Jarmalka, iyadii oo ninkeegu markaasi uu midi ku dilay. Marka waxa barnaamijkan sameynaya waa wacyigelin masalan oo kale. Wacyigelintaas waxay ka dhigan tahay haddii maxaanku idhaahdaa aad saansaanyahan oo kale aad aragto ee hooyada Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay inay sida ugu degdega badan leh ay ka wargeliso markaa laamaha amniga ee shaqada kule ee booliiskii ay ka mid yihiin ayaa aada muhiim u ah inay ay ka wargeliso. Haddii qofkii uu dhibaato joogta ah oo muuqato oo joogta ah, waad garan kartaa markaasi qof dhibaatadiisu ay xaddaaf tahay, gacanka hadalkiisu gacanka hadal leh, dagaalamaya, wax jajabinaya, darbiyada jabinaya, albaabka maxaanku iraahdaa laagaya oo jibinaya, hadduu doono kabarka maxaanku iraa feerfeeraya oo feer la dhacaya haddaad aragto. Waa saasaanyaha lagu garan karo markaasi qofkan inay wax walba ay ka suuratoobaan. Marka waxaa muhiim ah haddii uu qofkii yahay violent, uu rabo inuu rabshad sameeyo oo uu ku dhiiran yahay inuu gacanku u qaado, uu ku dhiiran yahay macnaha inuu adigaba kugu dhiiranaan, laakiin markuu cadhoodo, haddii uu bilaabo inuu derbiyada jajabiyo, alaabta jajabiyo, wax laaglaago, waxa weeyaan waxa la feerayo xiga ama la laagayo ee xiga ama wax la gaarsiinayo ee xiga waa adigan markaa daawanaya ama adigan markaa la joogo weeye. Marka ha is odhanin markaa qofkani wuu isbedelayaa, ha is odhan, laakiin wixii haddii ay muuqato oo ay kuu muuqato walow tii alla meesha uu haddii alla kugu sababay sidii alla uu kugu sababay ayna marnabaana daafaynin oo waqtigeegii ay saacaddu istaagayso sidii doonaba maxaanku idhaha ha sababsato ama adoo meel ka dhaca ama adoo midi lagu geliya ama adigoo lagu sameeyo si unbaad ku dhimanaysaa alla maxaanku idhaha sababteeda uu keenaya. Laakiin haddana precautionska macnaha tallaabooyinka muhiimka ah inay hooyooyinka Soomaaliga qaada waxa weeyaan haddii qofkii uu yahay qof markaasi mar walba rabshad u jooga oo xitaa haddii uu ka baqo inuu adiga gacanta kusooyin gacanku ku gaarsiiyo, jajabinaya alaabta, jajabinaya maxaanku idhahda wixii guriga yaalla, albaabka haraatinaya, weelasha tuuraya, dan ogow qofka kale ee ku xiga ee waxaan lagu naburka la gaarsiin doonaay inay adiga tahay waa inaad ogaataa. Haddii uu ninku yahay marka controlling uu yahay oo qof wax controlaya uu yahay oo ah halkee tagtay, maxaa sidan u qaban weyday, maxaa sidan u samaysay, maxaa kalootan u samaysay, maxaasaan ila hadlaysa, ayaad la hadashay, ayaad fariintan u dirtay, hadeer social media aad isticmaalaysa, waa maxay qofkan aad la hadlaysa, waa maxay. Haddii taas su-aalahaasi ay kugu bataan oo su-aaluhu ay yihiin midba mar walba joogta ah oo tallaabadii aad qaadaba inuu ogaado uu rabo, qofkii aad wacdaba inuu ogaado uu rabo, uu telefoonkaaga inuu baaro uu rabo, macnaha waxa weyaan waxyaabo badan oo saansaamo badan ama astaamo badan oo kuu muujinaya weeyaan qofkani inuu macnaha geysan karo tallaabooyin markaasi halisa inuu kuu geysan karo. Marka waxaa haboon in run ahaantii intay goori goor tahay haddii uu ninkani gacan qaadayo, haddayba dhacday inuu gacan kuu qaaday masalan oo kale uu adigoo qurbaan jooga uu gacan kuu qaaday oo uu nabar ku gaarsiiyey ood qaraysay, then hawshii wixii way sii soconayaan uun mar walba muuqtaay. Waxa weeyaan dad dhaqan ayaan kuley leenahay oo waxa weeyaan dhaqankii wuxuu mar walba keenayaa in ay tiraahdo hooyadii maxaanku idhaahdaa aabbahani waa aabbihii caruurtan markaasi kaa dhalay, in ilaali, waxba booliisa u sheegin, cidba ha u sheegin, in dhibaatadii qofkii markuu qarsaday hooyadii qarsato ay marka dambe sababaysa markaa in uu gaaro heer iyadii markaasi uu qofkii nafta uu ka qaado ama dilo amase uu nabar halisaba soo gaarsi. Waxaa dhici karta markaasi ragga inay markay dhukan yimaadeen masalan oo kale uu qofkii waxaan uu jiran yahayba masalan oo kale oo
oo mental markaysa in problem uu hayo oo stresskii iyo depressionkii wixii hayayba uu inta badan markaasi uu keenayo inuu qofkii isku buuqo oo laga yaabaa inuu dhakhtar weyn uu baahan yahay ay tahay. Marka haddii qofkii maskaxdii ka jiran yahay oo sida ama maandooriyo waday amase ma uu fikirayay amase maxaan ku idhaahdaa edibtaa jiradaasiba ay jirto, haddaad adigiina markaa qarsato ood maxaan kuraa berri buu dagaalka deyni sahan dambuu deyni mayaana uu ka waantoobayaa, waxa weeyaan maantuu gacan kuu qaaday haye waad la heshiisay, berri buu gacan kuu qaaday waad la heshiisay, maalintii kaleu alaabta jijibiyey waad kala heshiisay, maalintii kaleu ilmaha yar gacan u qaaday waad la heshiisay. Dadminis waxay taasi ka dhigan tahay markaasi dhibaatadii adigiibaa maxaan xaadhaya moogtahay oo ruumiga hoostiisa ku xaadhaya oo kolbayn qarinaya. Qofku bilowga markuu gacanta kuu qaado, haddii aanad saan uga wada hadlin oonad odhan okay waxa weyaan waxaan wax dhacaysa maaha, inaad joojiso weeye, inaan caruurtan wala korsano weeye, haddii aanad taa yeelayna waxa weeyaan adiguna gurigaaga iska degano waana gurigaygan deganaanaya ma shaqaynayso. Marka waxa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed inay indhaha kala furaan, indhaha inay kala furaan ayaa loo baahan yahay. Dulqaadku waa wax jira, laakiin dulqaadku kuma jirto in qofkii la dilo, in qofkii maxaan ku idhaahdaa nabro loo gaarsiiyo, in alaabtii la jajabiyo, in caruurtii wax la gaarsiiyo, inaad 24 saacadood qofku iskantarooli waayo uu ninku markaasi uu saaran yahay baadhukanlaya macnaha uu saaran yahay macnaha uu sakhraansan yahay qofkii. Markaa qof sakhraansan oo maskaxdiisi iyo miirkiisii joogin, mar walba waxaa suurtagal ah in uu dhibaato keeno xilligay doontaba hayn ha noqotee. Taasi waxaan ku idhahdaa in waa shiki kuma jiro. Waxaa kale oo markaasi jira maxaan ku idhahdaa hooyooyin Soomaaliyeed yaa jira oo hubaal ah oo la hayo in iyaka laftigoogu ay usoo iibiyaan maxaan ku idhahdaa ragga usoo iibiyaan khamrida iyo maxaan ku dhaha xashiishka ay usoo iibiyaan iyaku usoo iibiyaan ay guryaha u keenaan. Haddaad maanta ninkaagii adu ogolaatay inuu maandooriyihii iyo wixii dhibaatada keenaya uu gurigii caruurtii ku dhex isticmaalo adigu aad ogolaato oo beritoole maxaad markaa u malaynaysaa? Beritoole qofka dhibaatada la gaadhsiinaya soo idinkuun ma aha. Haddii maandooriyihii maalinba markuu waxa weeyaan wuxuu isa sii taraya ilaa qofku uu noqdo maxaan ku idhahdaa addicted uu noqdo, maarkaysaa ilaa uu cabito uu noqdo maxaan ku ihaa meel kasoo noqosho lahayn oo naftiisu ay halis ay gasho. Marka mar walba waxaa suuratagala qofkii haddii maskaxdiisii joogin inuu idinkana wax nii geeyo, inuu idinkana wax ni gaadhsiiyo oo dhib nii keeno. Marka hooyada Soomaaliyeed ee ku ogolaanaysa iyadu intay suuqa u baxdo adeega kusoo daraysa maxaan ku idhahdaa ahayn maandooriyaha kusoo daraysa, waa inaad ka fiirsataa taas. Waad inaad ka fiirsataa waa adigoo maxaan ku idhahdaa hubkii lagugu dilayey ama caruurtaada wax lagu gaadhsiinayey adigu soo iibinayo guriga keenaya waaye. Maarkaysaa waxa weeye way jirtaa waana ayaan darar run ahaantii in sidaasoo kale ay maxaan ku idhahdaa ay sameeyaan. Iskuna daya macnaha waxa weeye inaad fahantaa muhim weeye qof adigu ma bedeli kartid. Mar walba waan ku celceliyaa qof bili aadana adigu ma bedeli kartid ilaa isagu uu qaraar gaaro oo uu isbedelo. Adigu qof ma bedeli kartid ilaa isagu intuu go'aan gaaro uu naftiisa uu la hadlo go'aan naftiisa la gaaro waxaan iska gooyo. Laakiin adigu ma goyn kartid oo qofkan dabeecad cusub iyo nolol cusub iyo hab fikir cusub uma gelin kartid umana keeni kartid ya umana keeni kartid. Marka ha iska dhaadhicinin inaad adigu qof bedeli karto oo qofka maxaan kulaa nolosha ka dhacay intaad soo kaxaysato ood gurigaaga keento ha filin markaasi in aad 100% natiijada aad doonaysana ay iman doonto. Naay banaanka markuu joogay hadduu adiga ku maqli jiray dee guriga markaad keentee dad wala dega aad noqoteen shaawaadkii iyo dhibti yareedee maxaan kuraa qof walba gubaysay dee meel layska dhigo qofkii ay ka baxdo qof walba waxa weeyaan isagii unbuu noqonayaa. Waayo qof walba hadduu seexdo haddaan anigu seexdo anuubaa soo toosay ma fahanta. Xasan hadduu seexdo xasan unbaa soo toosay qof kale ma soo toosayo ya. Markaa taa maskaxda iyada ka saara
markaad aragtaan saansaanyaha ah in ninkani uuna ka fursanaynin inuu ama gacan kuu qaado ama uu maxaan kula dhib keeno, waxaanad ku garanaysaa alaabtuu jijibinayaa mugta. Waxaad ku garanaysaa derbigu haraati kala daalaya, maya kabadhkuu jijibinaya, koobabkuu tuuraya, suxuuntuu tuuraya, na qofka kale ku xigaay waayo. Who will be markaysa kabadhkaa la jibinayo iyo albaabkaa la laagaya yaa noqon doona? Adiga wey, caruurta wey, saaad gartay ma? Marka waxa weeye, waa inaad barataan habkii waxaan aad ku xallin lahaydeen. Dhulkii sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, socialkiina u sheega maxaan ku dhahdaa qolooyinkaniga mas-uulka ah u sheega. Maxaan ku dhahaa haddii aad tidhaahdo qofkani halistaasuu keenayaa dhibtaasaan uga baqayaa, guri baa la dejinayaa. Hadduu caawin u baahan yahay, maxaan ku dhahaa caawinta oo dhakhtarkaa la geynayaa? Yaa hadduu rabo in maxaan ku dhahdaa balwadan uu bartay rehabilitation lagu sameeyo uu rabo, waa laga goyn karaa, waa laga maydhi karaa. Hadduu rabo isagu inuu iscaawiyo waay, hadduu rabo inuu isagu naftiisa u caawiyo, hadduu rabo waa la caawinayaa. Laakiin haddaad tidhaahdo beri buu isbedeli doonaa, sahan dambuu isbedeli doonaa, maalinta kale uu dayn doonaa, no, hadduu seexday isagii unbaa soo toosi doonaa. Taasi hubaal waay. Qof adigu ma bedeli kartid. Marka indhuhu inay nii kala furnaadaan oo aad fiirisaan aabihii, ma faylantiba, ma rabshad buu keenayaa, mu dagaalamayaa, dabeec dhiiggiisu ma kacsan yahay had iyo jeer, wax dhib yara mar walba ma ka xanaaqayaa, mayane maxaan ku dhaha faraha ma ku taagan yahay, ma kuu haliilayaa, ma ku dul imanayaa, hadduu doono ma ku qabanayaa, markuuleeyahay ma kugu soo gariirayaa, waa wax soo socda, waa talaabo soo socda. Haddaad aamustaan ood innaku aamustaan ood iska dhaadhicisaa inaad beritoo la bedeli doontaan, no, that is not how it's going to work. Se u shaqaynaysa sidaa maaha. Arrinku waa ka sii dari doonaa as long as uu qofkani maxaan ku dhahaa maalin walba maandooriyihii isticmaalayo, as long as uu qofkani uu dabeecaddiisii bedelaynin, as long as uu qofkani markaasi una caawin raadsanaynin oo uu islahayn okay, maxaa jirta dhibta maxay tahay? Caruurta meesha joogta ee Ilaahay ni siiyey mar walba waxay u baahan yihiin inay safe ahaadaan. Marka hadduu aabahood violent noqday uu rabshad wado, markaysa xaq baad u leedahay inaad caruurtaada u raadsato meel amni ah. Xaq baad u leedahay inaad keligaa noolaato, caruurtaada haysato environmenti maxaan ku dhahaa safe ay ku noolaadaan. Xaq baad u leedahay in aanad ogolaanin in caruurtaada sigaar iyo khamri iyo maandooriyo lagu dhexabin. Xaq baad u leedahay, yaa xaq ayaad u leedahay markaas. Laakiin talan markay faraha ka baxdo meel laga qabto male, arrin wuxuu leeyahay maxaan ku dhahaa madaxa la qabto laakiin daba la qabto mayn male. Marka ragga dadka Germany igula nool ama dee qurbahanba igula nool, saansaanyaha, ficilada, reactionka, tallaabooyinka ninku qaadayo iyo waxyaabaha uu ka cadhoonayo iyo siduu u xanaaqayay, waa muhiim inaad mar walba daristood fiiriso. Yaa hadduu xanaaqo muxuu samaynayaa? Nimadu taa wey. Haddii maxaan ku dhahaa qofkii cabito yahay uu xanaaqo, maxaa ka suuratoobaya? Hadduu ninku maskaxdiisu joogin, wax kasti waa ka suuroobaan. Gabadhii jarmalka lagu dilay, allah u naxariistee, Leyla Siciid, waa cabsanaa jimcihii, maalintii jimcaha ay ahayd buu cabsanaa. Wiil deriska ah markaasi soo maxaan ku dhahdaa ay uga soo cabatay oo kasoo kaxeeyey gurigiisuu keenay,
cuntuu siiyey, cunto markuu siiyey yuuhi halkan iska jiifso, mee ma jiifsan yuuhi maxaan ku dhaa waa inaan gurigayga tagaa, waxaan doonayaa waa inay gabadhu i siiso. Yaa, gogosha aan ka rabo waa inay i siisaa, war gabadhii maxaan ku dhaa waxba ku siin maysay halkan iska jiifso berito ay noo ahaatee, gabadhii buu wiilkii u tagay uu soo wareystay muxuu leeyahay, mee wuxuu leeyahay ilaaba ilaa qasab, qasab ilaaba ilaa waxaan doonayaa hadda waa inay i siiso. Hadda waa inaan helaa maxaan ku dhaa waxaan kaa doonayo. Yaa, hadda qasab, markaa anuguna qasab diyaar uma yihiin, dee waa runteed wax qasab ima jiro. Habeenkii halkii buu seexday, hayee waagii markuu beriyey quraac baan u sameeyey yuuhi, sabtinimo, quraac baan u sameeyey, quraac markaan u sameeyey, koobiyo toradii markay ahayd wuxuu u tagay xaaskiisii buu tagay iyadoo banaanka, markaa waa guri isla guri uun bay markaa ay degan yihiin meel fadhida maxaan ku dhahdaa jaranjaraha fadhida, halkii jaranjaradii buu la fadhiistay, way wala sheekaysanayeen buu yihi sheedankay markaa aan ka arkayay oo meel daaqadoo markaa ayiin aan ay banaanayd baan ka arkayay. Wuxuu yihi markaa way wala sheekaysanayeen, markaa wax shakiiba ima gelin, aniguna markaa hawlahaygii baan iska qabsaday, hawlahaygii markaan qabsaday, tobankii habeennimaan soo noqday, tobankii habeennimaan oo gurigaygii markaa joogo igu qaqaraacay, yihi gow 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 soo, waan ka furay, waa isagiiba soo baxu igu yihi, waan soo baxay, maxaa dhacay, uu kaxeeyay kijaduyga yihi. Markaa kijadii markuu igeeyay, waxaan arkay yihi isagii oo markaasi midi dabku u saaran tahay, markaasoo mididii ay u saaran tahay, gacantii buu magaceegii iskaga qoray, labada lugoodna waxbuu iskaga yihiin, iskaga qorqoruu yihi, dhalooyin markaa khamriga meesha uu buuxuu ka yihiin, uu ka cabay, meeshii waxaan isiri waa habeen waa la hurday, hadalka bilow dadku maqal, waan kaxeeyey, banaankaan wala fadhiisanay. Banaankii markaan soo tonto afartan daqiiqo la hadlay yihi, iyuu dhahu yihi markaa gabadhii waan kaga gooyey, naftaan kaga gooyey. Yaa, gabadhii naftaan kaga gooyey, markaa maa rumaysan buu yihi, oo waa waxa dhici karta maa, wallahi waa dilay naftaan kaga gooyey. Sidiisa halkii aan isku celinayo inuu anigii la dagaalamo uu rabay, aniga isagoo markaa inuu ila dagaalamo rabay oo inuu iskay dhaafiyo baan ku, maxaan ku dhahdaa oo igu hoos dhacay buu yihi, waan ku dul dhacay. Then waan isla qabanay wiil kaloo ila joogo markaa Afghanistan ah buulba soo fiiriyey, aan ku yihi annagii buu inuu naga baxsado uu isku dayay yihi, kadibna yarkii baan ku yihi waxbaa tegiine kaala ilayn ila qabo, booliiskii baan wacnay si ay booliisku ku yimaadeen. Booliisku markay yimaadeen baan u tegay, baan u orday oon gabadhii tegay, waa qolkii oo leerku dansan yahay, leerkii baan shiday, waa gabadhii oo markaa dhiiggeegii markaa uu soo qulqulay oo ilaa halkaa uu soo gaaray. Derbiga ayuu markaa ku qoruu yihi, heblaayo waan ku jeclahay, kaama maarmo, waan ku xasuusan doonaa, sorry buu markaa ku qoray moogtahay. Markaa cabitoogu waa kaa leh maxaan ku dhahdaa intuu dilay, haddana leh maxaan ku dhahdaa waan ku jeclahay, oo hadduu jeceliyay muxuu dilay, dee maba jooginba, maba jooginba, midilay inuu gabadha ku dilo waxba uu maarkay maskaxdiisu maba jooginba, oo waa kan isaguba isku qorqoray moogtahay. Marka qofka maskaxdiisu haddayna fadhiyin baan leeahay, wax walba way ka suuroobaan, taa waa inaad ogaataan. Haddii qofku uu cadhadiisa uuna kontrooli karin, uu cadhadiisa ilaalin karin, uu derbiyada jajabinayo, uu alaabta tuurtuurayo, ogow qofka ku xigaayay inaad adiga tahay. Qofka la feeri doona adiga wey, qofka la haraatiin doona adiga waay. Marka mar walba waxaa muhiim ah markaad saasaayaha aragtaan inaad laamaha shaqada ku leh ee socialka ah aad u sheegtaan oo tiraahdaan maxaan ku dhaa okay, waan cabsoonayaa, waxaan rabaa inaan keligay aan dego, waayo rabshadaas uu sameynayaa. Waa muhiim haddaad ku adkaysato. Marka hore waxayna moodayaan, khiyaali bay moodayaan, waxay moodayaan inaad maxaan ku dhaa lacag sabrada u kala qaataan bayna moodayaan, laakiin haddaad ku adkaysato tiraahda no, maxaan ku dhaadaa saasaan yaan u baqayaa, inaan keli degaan yaan rabaa, waan baqayaa. Haddaad tiraahdo waajib bay ku tahay oo qasab bay ku tahay qolada socialka ahay inay arrinkaas soo dhexgalaan. Marka talada maanta aan siinayay taasi weeyi, magacaygu waa Xasan Kuraani, halkaad nagala socotaana waa Nolosha Maanta. Wixii taliya tusaalaad haysaanna dee hoosta noogu soo qora commentiga wixii aad haysaan, haddii sidii inagu aad jeclaydeen amase aad rabteen inaad maqashaan u hadli waayna, kolley aan u aragtideyda uunbaan ka hadlay. Waxaa dhici karta inaan kala aragti duwanaano oo inukuna si kale ka qurux badan aad u arki kartaan, laakiin dhinaca anigayga iga muuqata ayaan mar walba ka arkay precautions, waa loo baahay precaution, kahortagu mar walba waa muhiim moogtahay. Laakiin midna waa inaan ogsoonaana wax weeyaan, wixii Alla kuu qoray sina kuguma seegayo, laakiin haddana mar walba waxaan u baahannahay precautions, in maxaan ku dhaa kahortag la sameeyo
oo la foojignaado oo laamaha markaasi aan la cabsoonin inaan la cabsoomin laamaha amniga ee shaqada kule waxaan u sheegaa si caruurtiina iyo lafihiinnuba aad u badbaadaan. Waa mar kale iyo macalin Xasan Kurwaani halkaad nagala socotaana waa nolosha ka maanta. Bye bye.